وسارد deegaanka iyo horumarinta reer miyiga ee gobolka Sanaaga ayaa maanta si ballaaran u xustay xuska maalinta deegaanka adduunka loo asteeyay ee 5 bisha 6aad sanad kasta laga xuso caalamka xuska maalinta deegaanka adduunka oo ka qabsoontay xarunta wasaaradda deegaanka degmada Ceer Gaabo ayaa waxa ka soo qayb galay barasaab ku xigeenka gobolka Sanaag maayir ku xigeenka degmada Ceer Gaabo taliyaha qaybta booliska gobolka xogayaa gobolka isu duwayaal aqoonyahan ganacsato shaqaalaha wasaaraddaasi marti sharaf kale ugu horeyna waxa munaasabadan xuska maalinta deegaanka adduunka ka hadlay isu duwaha wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga Xuseen Cismaan Xuseen Talaahi waxaan mar labaad iyo markowaad mas'uud u mahadcelinayaa xukuumadda Soomaaliland madaxweynaha iyo wasiirka wasaaradda deegaanka iyo goleyaasha dhamaan iyo shaqaalaha weynaha wasaaradda shirkadda ganacsiga ee Unigas inay tahay runtii aan aad ugu bogaadinayo juhdiga badan ay ku soo bixisay iyo kooxda kurugeedu inay dalka u soo gurmadeen si ay u keenaan wax laga maarmi karo arrinta jirista iyo gubista iyo dhuxulaysiga fariinteedina waxa weeye in la dhiirigeliyo in la tabageliyo ka hortaga xaalufka iyo nabaad guurka guud ahaan dalkeena ka jira gaar ahaan gobolkeena ka jira dadka waan u mahadcelinayaa jiidahaanu tagnay runtii dadku waa nala qaatay waanu kala qoranay waanu soo wacyigelinay berri wixii laga bilaaban waanu bilaabi doonaa laabo sharciga waafaqsan ayaanu qaadaynaa ha ku seexanina bil rabadan baa dhalanaysa caawa berrito waa ku afuraynaa tuulo walba kun baan idiin sheegayaa waana la arki doonaa haddaan idiin sheegayaa stationkaa soo buuxsamay maxkamaddaa soo joogtaa wiiggaa gudihiisa ballan baan ku qaaday inaan keeno waxayaguna halkaasi hadalka isaga kala dambeeyey xubno isugu jira isu duwayaasha qaar ka mid ah wasaaradaha gobolka taliyaha qaybta booliiska mid ka mid ah saraakiisha ciidanka militariga gobolka mas-uuliyiinta shirkadaha Unigas iyo Samgam iyo madax dhaqameed ilaalinta deegaanku inay tahay muhiimadda ugu weyn ee cid walba bixinayso annagu oo ah shirkadda maarti Mighty Frankincense ama Samgam beeyada ayaanu iibsanaa rabaa imsternaa waxa ka mid tahay beeyada waxyaabaha sida xun deegaanka imika loo jafo loo baabiinayo waxaanu xoog saari doonaa oo la shaqeyn doonaa wasaaradda waxaanu nahay dadku ugu badan cashuurta bixiya dadweynaha reer Sanaag especially reer Ceer Gaabo in wixii lagu badbaadin lahaa dhirta la idiin hayo taasoo ayna shidataan shooladaha iyo gaastii waayo haddaad dhuxul weydaan bedelkeedii waa inaa heshaan bedelkeedina waxa weeyaan shooladii iyo gaastii dhirta innaga faa'iido ino tahay baadanaa gobolka Sanaag marka aanu ka hadlayno waxaanu sameynay nursery-ga imika halka aad idinkaga muuqda ilaa 30,000 oo geed ayaanu diyaarinay waanu doonaynaa inaanu ku beerno deegaanka buurta Daalo ee la soo taxay inaynu ku badbaadinaaba muhiima dalkeenii iyo dadkeenii inaynu inagu u turnaaba muhiima waa noole oo waynu wada sheegnay laakiin waa inaynu ku tashanaa maskaxdeena saliimka iyo indho caafimaad qaba ku eegnaa sidaynu ku badbaadin lahayn magacay waa Sultan Saciid Maxamuud Cali ku hadlaya afka madax dhaqameedka gobolka Sanaag waxaanu leenahay aad iyo aad baan kaagala shaqeynaynaa deegaanka iyo horumarinta reer miyigaba diyaar bay dadku ku yihiin miyi iyo magaalaba in loo guntado un baanu ku soo ururaynaa haddana iyada oo maanta la beerayo dhir inuu nin iimaan laawa oo doonaya inuu shilin ku iibsadaana dhirta gubo loo dulqaadan maayo bilayskuna u dulqaadan maayo waxaanan uga digayaa kuwa dhirta gubaya ee dhirta baabi'inaya in ay la kulmi doonaan cawaaqib xumo maayir ku-xigeenka degmada Ceer Gaabo iyo barasaab ku-xigeenka gobolka Sanaag ayaa isuduwaha wasaaradda deegaanka gobolka Sanaag ku ammaanay shaqada baaxadda leh uu ka wado gobolka munaasabadan qaaliga ah iyagu soo diyaariyey oo iyagoo ku xusaya maalinta caamka ku xusaya aad iyo aad u mahadsan yihiin waxaan leeyahay maalintaasi waa maalin inagu weyn waxaan leeyahay warrarta ka daaya dabkana dabowdaan bulshada reer Sanaagna waxaan leeyahay war dhirta ha la beero oo qof walba isu xilsaar bal inaad geed beerto wasaaraddana waa wasaarad aad u wanaagsan siduu howlo badan buu qabtaa waa nin firfircoon oo aad u shaqeeya gabagabadiina waxaa halkaasi lagu qaybiyey dhir loogu tala galay marti sharaftii ka soo qayb gashay munaasabaddaasi intaasi kadibna barasaab ku-xigeenka gobolka Sanaag iyo isuduwaha wasaaradda deegaanka ayaa si wada jir ah u beeray mid ka mid ah dhirtii goobtaasi lagu qaybinayey cabdiraxmaan axmed ilisaar telefishinka caalamiga star magaalada Ceer Gaabo